سفرات مدحوينها أو جري مركي كولا بسدح لقى تريو نمبر أهان لو تريانا وصح حوجين لحوجين هي حرير كدبدنا وصح حرير كان دبد آد أملي ذن أول لكن إن لما يستروحي كقبيئها إن لما يستروه اللي حوجو مور سترونج لقى ديجو وسفرات مدحوينها هدفك وكلية تاسوي حل كينا كتشرة إن لحليو حل الله له فحولبا لبدنا علاقات هنا كلفوجين يا معقبات نو كان كران وهنا كفوا إنه وينو جواجب عاية لدولة درس كلا أو درس تهين علاقات وراكسنا دوركسنا ودم بهذا إن جد حيين مر كورونا الصومالي عقبات كوه هنجرتي عقبات إن حل الله هلا إن أنا هشيس كي حرير كنا لسيو ونجيو أنا تصالة إن أن كيني هذا حرير كنا ونجيو أنا وحي قال مين بسنا إنتو بيلا ونجيو عاية لي مشكلة دون سعرا وحوي عذر كجرة ما عذر إتوبيا ما عذر كجرة وحوي ما ملقو ولا جد حدود صارن أي عذر كأه كواسا أبا هنداوين وإن الأقادة ولي حل ما نبي يسوع صار بقى لما أقلوا بطن لما أقل بقى ولد سامي ويبي دولة ولد كلهين واحد إن لتلاقى لي حتى حتى عند الله قصين كرين أما عن حمنا لقى السكرين واحد عدة تبشر كقبال يسن لر من حكومات وقلي دولة بوقتها من حيول سايري سوما عليه شيء سدوني ده شيء لا شنت السنة برمان كعدو قاد ولا أسعي ولا الوشي هل قدومي وحن أقولها إن حل بان بدن أو دي ذي حسنة دي لقلنا قضي بنان كان الله صار مدرسات إجوجان إنك إنك وحن بحنا هاي إنك وحن بحنا إنا وحلنا إنا وحلنا مرفنا حلك كلية يكون فرق البدع عافمات كده كتير وعيت هاي من حيولها محمد عشيس لفت جرين وإن مدحلت كيسه ولا ما يستع انت شري كل شيء من برلمانك. كلنا وعن داود يلا واحد كسر دواتان برامج كحول كشاب اللي ضد عاوة وحنكوك هذا ديج دونا حرير كمام الجوال يدا يدولة الدحية عصب مدحويني حسن الشيخ محمود لوين واحد صفر ذلك إثيوبيا أقرب حي مدحوينها مام الجوال يدا كونفور قلبيد عبد العزيز لفت جرين وحالة هوسين هاي إن مام الكونفور قلبيد يدولة الدحية مدحويني حسن إن حرير كودو سيدي للربي بقولكي وبقول أصنعين حقيقة وحكا قرن سيهين بوتلان سيد أوكالا إلاها دا كماهل سياسة دا قود الصوماليا سعيد عبد الله الدني أيال رومي سيهاي إن أدلل سيهاي أما السلوك سيهاي دولادة مدحويني حسن الشيخ محمود ودهان حريري كاكاد حيا دولادة دحي يوم مامو القواليات يدا سيد أوكالا وحان قادا ديك دونا حكومة دي شلاي عدك قولاها الشعب كهشي إياد قولي دو محا شاقوين هرتبين هوري الله شخصيات وحكجرة حكومة دا دولة مدحوينة حسن شيخ محمود لسو شقي لبكل لبي التبن إلا لبكل له يتبنكي محالة غفل يا حمزة عبد برة مدحوينة حسن وذا شقين تودو قضى بداس أيان فلنقين دونا دودو وحا يلقي بقلي يا قدومي عبد الله محمد آدن قدومي كحيين كحزبي كتير قدومي سلام الله وحا قلونا لجوة قدوميها حزبي شعبك قدومي عبد الرحمن سليمان جامع aad baan idin soo dhaweynayaa martida barnaamijka madana soo dhaw si guud madaxweyne xasan ah siyaasadda dib ugu soo laabtay halku dhig wuxuu la soo shir tagay madaxweynuhu ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah safaradiisa ugu horeeya wuxuu ku tagay Baydhabo iyo dhuusamareeb maxaa kaaga muuqanaya xiriirka dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada waxay ka mid tahay TV-da ama idaacadaha aan waddanka ugu dheer ama u soo shaqeeyay muddo dheer xilliyo adagna ku soo hawlgalay dalkan ugu soo hawlgalay wadin bogaadinayna runtii waxqabadkiina dadaalkiina intaa kadib su'aashaada oo jawaabteedu waxaan anigu say ila tahay maamul goboleedyadu runtii waan la soo shaqeynay muddaan la soconay markaan kampeenka sanadkii sanadihii la soo dhaafay aan ku jirnay waxaa noo muuqata xaqiiqdii aragtideeda maamul goboleedyadu dalkani caqabado badan bay waxna way qabteen oo shaqooyinkooda qaar way qabteen qaarna waxay ku yihiin caqabad weyn dalka sideedaba nimanka hoggaamiyaasha ah oo maamul goboleedyada ah waxay khatar ku yihiin wadajirka ummadda soomaaliyeed waxaan taa ula jeedaa maamul goboleedyadu ma laha awooddooda mid xadaysan ma aha waxaa isaga dhexyaacsan howl maalmeedkooda tan ay ayuu xaq u leeyihiin iyo tan dawladda dhahay xaq u leedahay sidaa darteed haddii jareer waxay faraha la galaan awoodihii iyo shuruucdii ay lahayd dawladda federaalka dhexe
تاسو كنتي وسيدي دولة دهورة محمد عبد الله فرماج ومسؤول مدعوينها كاعة إني قبض بلن كل نقدين وأي مالة بلن فنتي أي دولة أي مالة كل نقدين بارير أي كوهايين وحمانتي إي موقتا معنتي تي إني دي بصور عصبوني سيان مامل قبل جدا دباختن أن لو باهنين ودالك إي دادك إني كالجينيس أم وقانيسة وهاد إي جي جيرا ودما أن لو باهنين إني ماشي ودما الدرس كلنا لأه in law inta loo yeerto ad moodan governors oo ka tirsan wadamada ay aadiyaan dad ka tirsan bay u muuqdaan marka runtu waxaan qabaa maanta waxyaabaha noo muuqanaya waa wax aad iyo aad aan loo qaadan karin oo aan acceptable ah oo runtii loo baahan yahay baarlamaanka federaalka inuu shuruuc ka soo saaro baarlamaanka federaalka ayaa ah awoodda dhexe ee dalkan uu leeyahay baarlamaanka la rabaa inuu kala cadeeyo awoodaha ay leeyihiin maamul goboleedyada أنا في سيدي برنامج وما آمن سني وح ما عمل قبائل دي هذا مدحوين وما آمن سني وحنو أقولها ريجنال إن إن مارت إن ليدا أما هجامية ما عمل قبائل يعني ما قاعد سامو أقارنا أما جوفرنر كل بسيط له لكن مرنا وما أقول سني سومالي ذا وما أقول أبا نظام كان ما أقوله دستوريا إن الله ما هي له وحنو بس كجنتلمان أجريمنت سي وحن نظام كل وصول يصير وهو ذا أجنهاي مرك ما عمل قبائل ديو وحن قبائل إن برنامج كفدرالكو ay soo saaraan shuruuc kala cadeynaysa awoodda dawladda fara dastuurka of course waa qoran yahay waa ku qoran yahay laakiin sharci maar xeerosaad gaar ah in laga soo saaro awoodda maamul goboleedyada haddii inta ilaa intaas la helo khilaaf baan sii soconaya absolutely absolutely waynu soo afjaraa weliba sidoo dhaho haddii kale dalka khatar buu gelaya way gudoomiye cabdiraxmaan aragtidaadu ka waran xiriirka iyo wada shaqaynta dawladda cusub ee madaxweyne maamul goboleedyada dalka horta runtii maamul goboleedyada waxaad moodaa iyo dowladda hadda cusub ee madaxweyne xasan uu gaaminayo markaad waqtigan maanta la taagan yahaad fiirisid maamul goboleedku waqtiyadii hore maanta ka awood badan yahay maxaa yeelay waxaa golaha shacabka fadhiya iyo aqalka sare xubno maamul goboleedyadu ay soo doorteen kuna matala maamul goboleedka maamul goboleedkana laga soo doortay sifadii lagu soo doorteen aan ka war wada warhayno iyo qaabkay ku yimaadeen in وأنا أقول لك أن الأمم المتحدة هي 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 أن الأمم أن الأمم deegaanada matali lahaa dad gaar ahi gacanta ku soo xushaan way ka dhib badan tahay hadda maamul goboleedyadii markaa joogay dowladda dhexe khilaafkoodii iyo kuwa sistemka hadda jira maanta waa kala culays badan yihiin oo haddii kasii dhib badan tahay laakiin waxaan aaminsanahay oona runtii aan kalsooni badan ku qabay madaxweyne xasan markuu lahaa soomaaliya heshiisa dowladda heshiis la'ah in xal loo heli karo in khilaafkii dowladda dhexe maamul goboleedyadu ay dhammaan doonaan waxaan u arkayay in hab cadaalad iyo nidaam ay ku dhisan fiiri nimankan hadda istadiyadu gaaminaya waqtiyaa u dhiman weli mandate-ka la doortay uma dhammaan marka madaxweynuhu tuu safar galay markuu cusbaa oo koonfur galbeed tegey bay dhaba ka degay sidoo kale galmada ugu dhowsa bareeb ka degay waxaan u arkaynay in uu ku qancinayo madaxdaas inay waqtigoodana si caadi ah u dhammaystaan dowladdana ayna shaqeeyaan kadibna doorashooyin dadka deegaanku madax bannaan yihiin inay soo doortaan ciddii istadiyada matalinayd meeshana laga saaro nin jeclaysi iyo nin nacbaysi marka waxaad moodaa tii in dowlad goboleedyaduna ay ogaadeen inaa madaxweynuhu arrintiisii aysan hirgelayin laguna soo maqan yahay marka dabcan fursado marka ay meesha ku joogaan inay ka shaqeeyaan aragtidooda siyaasadeed bay kulley hadda jidkooda ay qaadeen oo sida hadda noo muuqato marka waxaa laga rabaa madaxweynaha cusub in uu inta horta iga aan beddelkooda laga fakerin iyo in isbeddel laco horta iyaga si sharci iyo toosan oo daacadnimo ku jirtay soomaalinimo iyo tanaasul iyo halku dhiga ahaa soomaaliya heshiisa dunida heshiis laha horta kow madaxweynuhu inuu isagu iska bilaabo oo isagu uu isku dayo inuu maamul goboleedyadu qancin kara qanciyo maxaa yeelay maamul goboleedyadu waad ogtahay dowladda dhexe iyagu isku doorasho ma way kala horeeyaan teeramka walaak haddii lagu fakaro qof xisbigayga ama aragtidaydan isteedka geynaya isagii naftigiisina de nin meesha madaxweyne statekiina dowlad iyo maamul ka jireen adkaanaysaayo khilaafkii culayska meeshawaxaan rabaa ma kuu muuqanaysaa fikradda salaamullahi ah in awoodda maamul goboleedka madaxweynaha stateka ka ah
تي سميدان هنا وأديك سنة هيو وحد كنا واجسي دورشة دي فرجلين حبنا كلها يعني هذين قط أقل كسرة قلها الشعب كا تيرم كذا وكي ودرنا حلما ندى يسو حلين سيد الله شيء غيبة مركب ما إسلا رهاي أود هذا أديك سنة يعني يدولة ده كلا لشير ريان أو وحوجا سيقول قولة ما أملاين سعين حد كودي وحوجا إن هرتا إن هرتا قفكم مركو مدحي هاي أما ميل جوجو وقفكي كاس الرئي يا أديك هذا إسكو أركتي أحين وقفكي كاس الرئي وفرمينه هذيكو بدلو أنا عرفتنا ماشي شيء جوكتي وح عدنا لغود أرتي إن السيستم كم سووا كوي مي أو يهين وح معركتي قبائلات نعم قبيل لكوي شيء ويهاي وصنعين دورو شوي توصى أو توصى تدورتي يسوي صنعين نعم حساب كل سنة يصنعين وح إيمانه سوي حوي قفل بين استفاع oo ninkii state ka joogana isla soo kurci ku joogi la ka shaqeeyay ee qofkii dawladda marka madaxweynaha oo kale dawladda federaalka oo kale yaa ay ka shaqaysay ku bedel lahayd marka jidad khaldan oo aan sharci dastuuri ahayn bay labaduba qaadayaan waan u fiicnayn dawladnimada Soomaaliya aan u fiicnayn in ha geedi socodka dawladnimada Soomaaliya oo dalka dib u celinaya laakiin waxa la rabaa in madaxda madaxweynaha oo dalka u sareeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha iyo ma istadeedu inay horta inay wada shaqeeyaan inay daacad isku noqdaan madaxweynaha ay ka bilaabato wada shaqeynta oo uusan meeshaas uu ka baxo dadka ku fakaraya inay iyagu hadana meesha isteedada intay bedelaan iyaga ay fuulaan meesha laga saaro oo ninkasto isteedada mandate-kiisana la yiraahdo dhameeyso in geedi socodka Soomaaliyana qaybtada ka qaado laakiin hadii taas la waayo iyagu runta waxa sameeyay hadda tusaale madaxweynaha uu koofur galbeed wuxuu ka degay Ethiopia safar ku aaday dhaata dawladda dhexe qaab ay ku horseysay karto ma garanayo ay ku horseysay waxa loo maamul jira ma taqaana system gaar ah oo koonfur ka bendi raad jiray weey awooda dawladda ka hor tagtay meesha ma jirto waxa kaliya lagu hor tagi karaa waxa tahay in loo yareeyo la isqarciyo loo yareeyo sharciga dawladda ka horreysay in maamul goboladada waad ogeydo weerar bay ku qaatay way bedeshay madaxweynayaal bay keensatay istadeed waxba ma isxin waxna ma isoo waxba lama toosin maamul goboladan la dhisay wari baashi meesh mi taaganta hadii hadana dawladda cusub bartay dara yara ay ka sii aabo qaato inuu wax hagaagana u adkaanaysa laakiin dalkan ilaa hanaan doorasho isu dheelitirsan oo toosan oo sax ah oo aan la helin khilaafkan waa jiraya waa tuun weeyaad qabtaa in madaxweynaha uu rabo in maamulada qayb ka mid ah la bedelo xilligan inta kulli waxa ku dagaalamayaan waa hadda noo muuqda aragnaay markaad fiirisid waa maasanta salaamullah dalka awood qaybsiga waa 4.5 maad meeshaas waxa ay ogolaatid intaadan ka bixin mowduucaas asaga intaan ka bixin waxaan rabaa inaan waa ku sii raacinaa 4.5 maadaama uu yahay golaha wasiirada wiili qofkan muxuu yaqaanaa yaasi fiigiisa buuxin kara background-kiisa dambe yaa la yaqaanaa waxba laguma soo xilay waxaa lagu soo xulaa 4.5 oo Soomaali ku heshiis si fiican madaxda maamul goboleedyadana waxay door ku leeyihiin golaha wasiirada marka waxa la leeyahay dood waxa jirta dhahaysa madaxweyne Xasan ra'iisul wasaare Hamze waxa laga gaabiyay ka tala gelinta soo xulitaankii xukuumadda qayb ka mid ah maamul goboleedka taas ay keentay cadaadis xoogan inay dareemaan oo rag iyaga lagu riixay in la soo saaray miyeynan qumanayn in laga tala geliyo maadaama Soomaalida waxa isku raacday heshiis ku tahay 4.5 u yahay سؤال في عنوي علي رنتي هذا في رسو ما من قبل الجذو أود أي كل هاي نسوا صار يستحل بعنا ذا قابك أي وأذيك سدين إن توضا بضم قابك يستعمالين ضد كي سو سارين يودد كي ديدين وحيسو سارين إن بضم كوي حق أول هانا ويديدين ويرهبين كوي حق ده هذا كوان حق أول هانا ويسو سارين waxyaad oo dulmiga ugu weyn oo dalka naga gala hadiba ay dad ciidii gashay hoggaamiyasha ama governor-ka maamul goboleedyada ayaa galay Soomaali oo dhan markhaati bay ka tahay Soomaali waxay tiraahdaa waxay il hayso ilaala ka dhan marka waxa maanta in laga talageliyo ay codsanayaan talagelinta oo la dhawaa laga talageliyo mar hadii ma taqaanaa nidaamkii maamul goboleedkii dadka socda la magacaabay talagelinta waa bay dhacdayba wax kaloo dhacay ma jiraan ayadoo nafteeda su'aal ay ka taagantay oo ah ninkan governor-ka ah oo xildhibaanka soo saaray oo awoodda xildhibaanka uu ku soo saaray isaga 180 lahaa xildhibaanka uu ku soo baxay lahaa markii awooddiisa ay ka soo gudubto
oo heer federaal level ay qofku soo gaaro still ma isaga awood u leh oo maamulaya oo remote control ku maamulaya ama amar ku bixinaya mise awooddiisa way kasoo wareegtay awooddan waxa iska leh dowladda dhexe sida prime ministerka sida madaxweynaha sida guddoomiyaha baarlamaanka dadkaas awoodda iska leh ninkan waa kasoo gudubtay stagekaas xadkiisa way soo dhaaftay borderkiisa way kasoo gudubtay waxay joogtaa central maarata government la taagan yahay marka awooddan waxaa iska leh dowladda dhexe macnaha maaha dheriga waa karinayaa markaan anigu soo kariyo raashiinkana haddana guristiisan kula lahaanaya waa sii guraya qofka cuni lahaana anaa u gudbinaya ay ka dhigantay tan oo kale mara awood marka dowladda dhexe awood ma leh waa baralise wey macnaheeda waxba ma qaban karto sharciyana ma aha sidaas soo marka waxaan qabaa anigu statiska regional statiska ama governoriska leaderiska waxay xaq u lahaayeen ilaa xad up to limit in la qadariyo waana la qadariyo way soo saareen dowladdan federaalka ee dhalanayso because waxaa kaaga taas kaaga daliil ah markaad fiiriso nidaamka ay u dhiseen maamul goboleedyadu qaarkood wasiiradii ay magacaabeen oo heer maamul goboleed ku magacaabeen u fiirso qaarkood u fiirso waxay dulmeen beelo fara badan oo deegaankii degan oo awood ballaaran ku leh oo si walba u mudan ayay khadka ka saareen qaarkood qaarna waxay sameeyeen beela intay u badiyeen kuna ku yareeyeen waa wasiiradii dowladda dhexe awood uma laha inay tiraahdo wasiir hebel oo maamul goboleed ah meeshaas hanaloo geeyo meeshaa tala kuma laha dowladda federaalka tala kuma laha madaxweynaha kuma laha prime ministerka kuma laha guddoomiyaha baarlamaanka kuma laha halkaas waxaa laiska ilaalinaya in awooddoodii faraha lala galo tii marka dowladda dhexe ayay haddana rabaan inay naaqooda ka noqdaan ayagu ay direction kolba siday rabaan ay u leexleexiyaan waana common mataqaanaa maaragtay idea waxay qabaan soo marka anu waxaan qabaa hadalkan soo koobe maamul goboleedyadu xaq uma laha inay stageka talabixin ah ilaa ay weliba noqoto oo compulsory ay noqoto oo haddaad yeeli weyso anigu dalkan waa ka tallaabaya xad kalaan gelayaa awooddii qarankii iyo magacii sumcadiina waa dhuminayaa sharcigan waa ka tallaabsanaya dastuurka dalku yaal waa ka baxayaa waxaa noqonaa qof mataqaana dalkan u shaqaynayaa noqonaa marka macnaheedu waa saas wey waad ka gudbaysaa levelkii qarannimada soomaaliyaad ka gudbaysaa qolo kaleaad gacansaar la yeelanaysaa dowlad kale xiriir la yeelanaysaa marka dowlad kale heshiis la soo gelaysa marka adigu ma tigid marka dowladda soomaaliya kama tirsanid as dowlad kale ata marka barbada heshiis soo gelayso without mataqaanaa permission dowladda dhexe without permission from the you know the maxaa la yihahda maxaa la yihahda dastuurkii so marka adiga waxaa rabta iska samaysanaya way marka maamul goboleedyadu aad baan ku fogaaday maamul goboleedyadu anigu waxaan qabaa waxay dhaafeen limitkooda way dhaafeen xakameyn bay u baahan yihiin la xisaabta baynu hakim bay u baahan yihiin hadday wax tabanayaan of course waa inay si nidaam ah qoraal ah kusoo gudbiyaan si isfaham la sameeyo loo lasu yimaado laga wada tashado dalkii danihiisa laga wada tashado madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo mataqaana prime ministerkuba inta ciday wax ka tuhmiyaan ay markaa qofkii wax tuhmaya uu tala usoo noqdo xaq u leeyahay ummadda soomaaliyeed public soo bandhigo yiro war anig aragtidaanan qabaa maamul goboleedkaasaan ahay hogaamiyahaasaan ahay aragtidaanan qabaa dowladda dhexe waa ila fahmi laada soomaali maxamed ay ogaada waa in dadku wax soo bandhigaan laakiin markaan madaxweynihii ee prime ministerka isfaham weyn waa orda waddan kale isu dhiiba taas wax laiska yeelaya maaha gudoomiyaha horta maamul goboleedyada iyo dhismaha xukuumadda horta dowladdan hadda jirta ee madaxweyne xasan hogaaminayo xildhibaano maamul goboleedyada soo doortay inoo saameyn ku leeyihiin baa doortay labada aqal ah waan wada ognahay saameyntoodu intay leegayd maadaama itaa ay saameyn ku lahaayeen dabcan xildhibaanada ay soo saarteen baan meesha jooga waxay ahayd haddii wasiirta la magacaabayo hadda xubnaha guddoonka oo kale labada guddoon ee aqalka sare aqalka hoose xubna ay wataan baa wasiira laga dhigay si iyaga loo qanciyo sida la ajligad waxa ahayd in madaxweynayaasha statekana iyaga laftigana laga talageliyo haddiiba de labada guddoonka labada aqal dee dowladdu markay tixgelinaysa codshadooda saameyntooda iyo awooddooda ay leeyihiin marka waa in iyaga laftooda la talageliya maamul goboleeduna weli saameyn bay leeyihiino waa in la ogaadaa weli xildhibaanada ay soo saareen baa labada aqal u badan oo labada aqalba weli saameyn weyn bay dowlad goboleedu ku leeyihiin waxa ahayd in la talageliyo xitaa haddaan dad laga siin karin ama aan xubno laga dhisi karin waxay ahayd ciday tabashada ka qabaan aysan la rabin xukuumadda oo kale dowladda bogta madaxweynu isagaa yiri soomaali heshiis dunida heshiis la ah
marka dib wixii ba khilaaf keenay karo ama in la kala fogaado wixii ay dhalin kartaa madaxweynaha waxa laga rabay inuu waxyaabo badan intuu ay rasaru iyo xukuumada madaxweynaha rasaru inay inta wax badan fiiriyaan in sida halka ugu wacan ugu macquulsan lagu wada shaqeyn karo maamul goboladeeduna ay ku qanci karaan in loo yeelahayd maadaama dadku dhan wada tashi lagu sameynayo iyaguna dad istadiiduna dee ogowo awooddooda hal mar baa laga dhamaan karaa waxa laga dhamaan karaa waxa weeye marka maaragtay istadiida iyo dowladda dhexaba ya shaqadooda ay dastuuriyan iyo sharciyan ba ay ogaadaan stateku inuu state dowladda dhexe ka awood badan tahay inuu yahay laakiin dowladdii dhexaba in iyagu dhaleen ba istadiidu aaminsan yihiin way haddii hoggaanka ama madaxweynaha maamul goboleedku yidhaahda laygama talagelin golihii wasiiradii rag aniga ugu mucaarad ahna kuraas aan usoo diidayna wasiirada laga soo dhigay sidaa darteed salaamullah siduu sheegay in maamul goboleedyada dariska la aado heshiise lala galo dowladdii la colaadiyo miyay haboonad ayada horta soomaaliya maamul goboleed dowlada shisheey aad hadda iguma horeyn horey u dhici jirtay lakiin casharaha laga soo bartay casharaha laga soo bartay dowladdii hadda xukunka dhammaadeyna xal bay u heshayoo istadiyada intay bedeleen bay dadkiiyiin la aragtay ah sistemka markaa jiray dowladihii dhibka inagu hayay faragelintana heshiis baa ina dhex maray oo waa lala heshiiyey hadda laakiin waxaad moodaa arrimo baryahan soo cusboonaada baa jirayo inuu faraha la yeergalay oo ah dowladda hadda dariska inala ah ethoobiya iyo dowlad masar la yihahda ishayaha oo isku dhacsan waxaana laysku hayaa waad ogtahay arintii webiga niilka baa laysku hayaa madaxweynuhu safar buu masar ku tegay runtii waxaan jeclay safarku masar ku tegay inuu adiiska bilaabo ethoobiya maxaa yeelay waddanka dariska kula leh aba adiga saameyn mar walba kugu yeelan kara maxaa yeelay ethoobiya xiriirkan hadda la lahayn waad ogtahayo xiriir fiican ba hadda soomaaliya iyo ethoobiya hadda aan lahayn xagga maaragtay isku socodka iyo isdhexgalka labada bulsho oo waad ogtahay qofka muwaadinka adisaabe tegaya visa eerobood ku qaataa dhibkii iyo faragelinta badnaa ethoobiya inagu haysana waa wuu naga yaraaday wuu istaagay marka madaxweyne waxaa laga rabay madaxweyne xasan in safarkii la tariya ku aaday iyo heshiisyada uu kula galay ciidamadeenu ay naga maqnaayeen iyo jabuuti inuu sidaasi la eg uusan adisaabe ethoobiya u tago cilaaqaadkii uu sii xoojiyo aysan maaragtay caqabad khilaaf aysan dhicin lakiin masar uu tegay masar ethoobiya khilaaf ka dhexeeya waad ogtahay webiga niil anaga wax na quseeya anaga runtii arrintiisa ma ahayn xasaasiyad halkaa la kala booday baa waxay dhashay in ethoobiya faragelin samayso ciidamo ay leedahan waddanka ay soo galaan tusaale maalin ootana nimankan nabadiidka argagixisadoon watay ethoobiya weerar ku qaadeen adigu meelo badan baa lagaaga soo dhuumanaya lagaaga soo dhexgelaya laakiin albaabka anagaa furnay dowladda cusub baa furtay albaabkaas dowladdana waxaan runtii tala ku siinaya ama tala ku bixinaya nidaamkii aan ethoobiya isaga moosnay inayna farageliso iyo istadiyada dowladda cusub baa laga rabay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu albaabkaas uu xiro uusan dib u furin laguna xiro habkii habka ugu macquulsan ugu wanaagsan oon colaaday ku jirin maxaa yeelay dal daris kula ah kaana population badan mar walba caqabadiisu qeyb weyn bay ka tahay waana soo aragnay ethoobiya farageliteeda iyo dhibkeeda waana soo aragnay laakiin iyadoo hadda aan wax dhib aan nagu hayn inaan afaaro kale dhib inagu abuurno anu runtii arrintidaas anu ma qabo taasaana sababaysa istaydyadu inay maaragtay ay gabaad ka dhigtaan oo galaan waad ogtahay madaxweynaha puntland oo kale sayid cabdullaahi adisabuu soo maray ethoobiya maaragtay joojogay maalmo systemka ethoobiya maamulkana dowladdana uu la kulmay marka adaa isna waad ogday madaxweynehu usharaxna waa tuu waayey marka maadaama madaxweynehina waayey isaga runtii isoo dayay dowladdii inuu la dagaalamo wuu ku fekeri karaa marka dowladdii marka adigu aad colaada ka dhigaytid baa hadhow lagu soo fuulaya si kooban waxaan rabaa inaan hal su-aal idin dhexdhigo ah halka maamul goboleedyada inta ogaadaan inay yihiin maamul goboleedyo dowladda dhexa go-aamo ay leedahay iyaguna go-aamo ay leeyihiin inta kala gartaan madaxweynaha centralkana madaxweynaha dowladda loo aqoonsado iyaguna governor maamulada loo aqoonsado see lagu gaari karaa salaamulan ku hormaro bismillah waa caddahay waa laba arrimood baan isleeyahay waana rajeynaa insha allahu soon or later way imaanaysaa maxaa yeelay sidani si lagu sii jiri kara ma aha macnaha dalkaada macnaha noocan oo iska mataqaana saad rabta ka yeel ah waxba igama gelin danteeda gaarka ah haddii aan heli waayo danta caamka meesha rabta gudaha ku dhacdo qarankana sumcaddiisi iyo territorial integritygiisii xuduudihiisii ummado kale ha ka dhex adeegtaan iyo waddamo kale ha ka adeegtaan for the sake of my interest ya qofka noocaas mentalitygaas wato soomaalida waa inuu dhaafo wey kaas qofka iyo shaqsiga iyo labada iyo saddexda noocaas ah soomaalida in laga horwareejiyo wey maxaa yeelay one two three saddex qof dantood
إن دنت عام ككلن تو دنت ماذا يستعمل لماذا يجري تانك أصليه أي دواء إسا صار ده مركو حنقبا وإيمان إسا soon or later وإيمان إسا أنت أيضا إن لك على جرتو أود الدحه إيه أود ما أمر قبلت هذا ما أمر قبلت for the time بيوم وجري دونا صدق وجري دونا با لكن وإنه نظام كوجري ونقول نظام حديثا ليقانه قف كستو موادن وصومالين ويقانه أود ما أمر قبلت كا إيه أود الدولة الدحه وين لك على جرتها ونسكو ما نحجري كرو ميكس أب من نقوم كرتو وعن نسكو قصن وسام قربت بس كل قربت أنا رأسي أربعة دقائق يا مصباح ربع no way وح صورت قال ما مركو حن قبعة نمبر وان وحوين إن برلمان كا فدرال كا شروع كسو صار جارة ولا ليه ولا أوجي ستيل ولا أوجي وين وس إن تريان دل دل لما سو ما مل قبلة الشرعي أوف الصحة إنه وضن بتاع إنتو بتاعه سريحة وضن كوجد بيو وحوره بكرس هو صحيح ذا مال وفصح يسوي شرع وفصح الدستور ك لقوم عليه. لكن أمرك تهمه سيد هذا قدومها وش جاي إن قف شخص كلا قارقتيه ملاح الدولة ده حيل الربع إن لقوم بدلو السجن وطلاب ده. تحس الدولة تام كل شيء وحد كجود بس حد كأذي على شخصيا إذا مرة المليت مرك نيد مليت واحد قوة ضوح عادي عطرت أم باقوة ضوح واحد حيرني سب جيران سو ما لما محيرني سو قرن محيرني تريتوريا انترجتر محيرني سو حدود شرفات كي قرن كم حيرين ما حيرين ما يصير واحد قوة ضوح بتان كعلى خاص كع دولة ده حي سلام الله مين اللقو منين هدي ما دحوينها ما والقولات كان إيو أركتهن وصار يا ميد إيو أركتهن كينا يا يدو كده إن كوان هذا هري وهري وحوار أجنحي لكن دولة محمد عبد الله فرماج حلي جيد وارد ما هذا وحي هيد بقاب كلايات تن هذا ما أنت جرتوه madaxweynuhu sida uu sheegay gudoomiyaha wuxuu tagay labada maamul oo kul maamulka ugu muhiimsan oo waliba loo arkay in xogaa mugdi badal u jiro koonfur galbeed uu tagay si wanaagsan bay u soo wada hadleen publicly wala shaaciyey idaacadaha qof kasta Soomaali uu ka dhageystay si isfahma in loo mataqaana loo wada hadlay madaxweynuhuna uu yiri anigu wax gaar ah duulaanku ay ma jiro hoggaanka maamul goboleedka koonfur galbeedna wax duulaanku ma ihi wax colaadana ma dhex taalo الشعب كي يو متقنا إن إنستيتيشنز ككجنا ماشنا ما ملكينا لا شقية أم ولا شقينا وحربتان كينا أيانا شقين دونا وحكر عن إذن كلهم شقين دونا سعد بو شقي إذا عاد هنكر دقيسنا وحي سؤال ترى هذا وحي إلها سؤال على كدن وحن وذا دقيسنا أو وذا مقلنا بأي هيد وح شك كجنا معه وح روم ريس أو ورخوس ومتقنا لغلوق الغلجة جرو أما والي يري أو كثر كتانا أنا ما قيمين كرو لكن وح ببليك أنا أقول تاسوي ولين لما هاي مرك أنا أقول ما هاي ما نقول مال ما دحوينها دولة الفدرال وكيري مع مرقولات كا إنه جاميها مع مرقولات كافر قلبت وانبدلنا مال وكيري ما هاي إذا علق الشيء ما أركن أذوك بس شيء العادين كمان مغلق هو دولة كمان مغلق مرك ما بقران كرنا بوحن نوع سوق هذا النحتة ما له وحبا بيسلس و و و و وحن أرهال لينون أو أن بيس الله كو ساس مرك أي تاي وحن قام مرك ستار لو جارو دم يستر كذا وحين نقرأ إن دولة دمان تجرتها إن يكشف قيس مستقبل كدو إن يبلوده نظام كي حزبية بدن حزبية دل كان لو تلقي إن دور شق في عضة مستقبل كسين الله يرحمه وقبلينا وقبلينا وحنا سلسو أساس ما من الجولات كسيدي حد كيس أو ودي سنة الله سيا دولة ده إحنا ودي الله هذا إن وما سد علي علي فضوضة سؤال فضوض إن هرت مدحونا هذا عصام مدحونا محمد مدحونا حسن الشيخ محمود يحكم ديسا والرئيس الوزراء حمسه وجامناي هل أرن بها هدي سميان عقبالها سواء كقد بكرنا هدي نمان كي اشتدي هذا هدي ميش وقوي مادان اديان اني ميل دوت كذا إذا ما يستان كان الشقيان ضد اشتدي كذا يجان ضد كاشتدي هذا سكسو شيء ضد أي دورتين برلمان كي صوحشان قف كي أي دورتان ترتن حالا لوجلو سيدي هراء ودع ذي إن قف درشاد اللي قاعد عليه وإن قف لقرا يبقى إن قف لا لا عبام بدو لقد دايو ويستديه ده ما هم ويجوا كفر حسين هنا أركسيد وذي خبيتان كده كيمي استديه ده على قد السو أنت اللي قاعد هنا سيستم كي يجوا يما ديني وقت يدا مدوين كي يروح لمينهن لو دايو إن ما رح تحس مدوين كده لما يستان إن كدي من لقى شقي سيد استديه سيد ورشوين صح على وضع الحياة تحس هذا السمايو خلاف استديه ده يبقى يرانيا أوكي ولا شقين تود دستور بان لين هاي وحنا وكل حدين يا ولا شقين تدورات اللي حي يدورات فترة كم تلمام يا دستور كن لكن دستور كن كم قرنا أنا مدحوني استين تان وير كقاعدة عن بدلو
المد كلا جيد الصورك ما قرنا لكن وحكو قرن إن استيت كو ومدح بنايا هي دورة جديدة قف كو ربنا يجا يدوران كران استيت كاسي استيت كاسي نواجب كوي هاي إن أي معركة دولة الحياة هوستكان دولة الحياة لا شقيان أواميري هي شقوة شقين تي يهاب نغن كينا شرعي قد أسطور كانت المعامة هاب كلا وضع شقين سلسلة لقية إلا يهدي مدحوينها مركز جوغة إمام القوالاتك هدي أودي دورة شاد إساق وإساسيو سمان ديت كيسي أفر سنوء هاي سنة ديري أنكو درسلي وحان إسواف جنايا تيرم كبارلما كي كيغا إسواف جنايا سيدا كون فرق البيض وكلا داي دعضو وزارة أريمها قدا يدولد الدحي سو قصب كما إني فرق لسو وحا doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanku way kala horreeyeen aqliga sinimka ana inoo sheegaya baarlamaan shan shaqeynayay inuu hadana madaxweynaha laba jeer doorto sax ma aha waana sidii koonfur galbeed loo dhisay markii hore baa sida ahayd oo xilligii dawladdi madaxweyne xasan sheekh markuu joogay sharif xasan uu madaxweynaha ka koonfur galbeed baa nidaamkaasi jiray dawladdi hadda maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha uu ka ahaa يوم عبد العزيز محمد عبد العزيز أيا واحد كان فكر إن ليس ورم ليس وافتشيو لماذا متحلات لكن أنا رأي يكون هذا البرلمان جوجي حبنيه كلا إمام الك وإن كود هالشيء البرلمان كله هرجي شنت السنة البرلمان كعضو قاد ولا أسعي ولا الوش قدومي وحن أقولها إن حل بان نبضا أودي ذي حسنة دي لقلنا قضي بنا كان الله صار مدرشة جوجان إنك وحن بحنا هاي إنك وحن بحنا إنا نحلنا ila waxa laynu marabno halka kaliya koonfur galbeed caafimaadkoodu ku jiraa waxay tahay madaxweynaha maxamed cabdi xasiis lafta gareen way in muddo xileedkiisa uu dhameystaa inta sidii ku heshiiyeen baarlamaanka wixii dhacay iyo wixii jiraba lagama daba daaqtoobi karo halka wuxuu ku jiraa in laba xilibaan oo mucaarada iyo system dhan iyo madaxweynahaadii la xaliyo waxa ka muhiimsan in madaxweynaha systemkiisa la xaliyo wax dhib oo ku jiraana ma jiraan isku waqti bayna maan dhowdkooda ku wada eegayeen istaadiyada oo dhan هلا سمرو مدحوين عبد العزيز نهض يا ريا دور الشاء غير كوفر قلب عدالة أي ترتر وقران أي كتر تمام مركي وقت مدحوين كذا ما هذا كتبنا نكي كوفر قلب مركي مدحوين أي دورته كوفر قلب هاي هو قاميو لكن هادين بهاشا كلي منه عبد العزيز كرسي بيوسف ديري أما الكو كرسي بقى اللي قصه حاجة ده قال هذا اللي بدله بس هالشيء تبدله وحسامة أنا جب واحد ما بعرس دي بقول ما كرس دي قالوا ما كرس دي سعيد عبد الله بقى كرسي كراسي صور دعي إن هذا بقول له بربوريو أما عقبات كنا غبر بور كذا دياره ماهي لكن حس سوق يوم دحلت كيس تونا ما رأيي إن أنا ما رأيتي كخب غادر إثبت لك بقول له غير عيا مركا لكن وحن أنا ك كسورة كذا وعيتاي والصومالي حلينا سوعيتاي إن تصالح ربك سينية دورشة اسمها كذا عاي أحمد مدوى لغطرت دولة دحوتي دي دي معارك مركا الصومالي إن حبشي معارك قريب كم يدعي وتي وهذا بدحوي حس هو قامني وتي اسمها كتجين وتي شرعيين مامولكي أحمد مدوبي واجس ودولته تدنيت وحتى اللي تدنيت دي عرضها إن كسوق عيا نيروبيو إن سكس ما يتجين وتي ما راح كيني أنا وتي كيني دولته كتسر سكس ما يتجين وتي اللي حلالني وحي إن هذا ولا جسوا كبي وحرمنا أريجي هالكل يجي بدحونا حسوا ماله هيشيس الدنيا هيش إصلاح وين قف كست أو تبشله لقن عيا وحول بنا وشرع يكوين هذا maamul goboleedadana waxa laga gudbi karaa oo laga maaragtay guuleysan karaa waxay tahay waa in nidaamka sharciyada la dhowra dalkana doorashooyin xalaal ah oo qof muwaadin aan lagu dhimin qabiil lagu dhibaateen gobol lagu dhibaateen qof lagu dulmin waa in dalkana uu galaa dastuurkeena qodobka koowaad dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qodobkiisa koowaad baana tilmaamaya doorashada soomaaliya noocay tahay iyo waxaan isku dhaqi karno qodobka koowaad oo tilmaamaya laakiin laguma dhaqmo laakiin weli lagu dhaqmo way caqabada laftirka maamul goboleedada ugu sheegay intaas waxaan rabaa inaan maamul goboleedada xiriirka dawladda dhexe kaga haro arimaha dibadda aan rabaa waqtigan aad uu kulaalayaa arimaha dibadda madaxweyne xasan maanta wuxuu u baxay uganda wuxuu tagay jibuuti wuxuu tagay eritrea wuxuu tagay uganda maanta tagay wuxuu tagay imaaraad uu tagay wuxuu tagay kenya uu tagay wadamo tiro badan uu tagay ma u malaynaysaa xiriirka arrimaha dibadda ee madaxweynaha in xilligan uu isku dayayo sida dadka qaar aragtidoodu ay tahay in dib uu usoo celiyo oo wixii qaldamay dib loo saxo arrimaha dibadda la xoojinayo mukula muqala absolutely no doubt about that aragtideyda waa sida aad saada tilmaantay cali safarada madaxweynaha uu galay dad baa waxay leeyihiin waa badan yihiin waa keen waa kaas anigu waxaan qabaa wax walba waqtigooda inay qaad la siiyo
waxaan waqtigooda la siin inaad qiimeyso oo aad miisaan saarto waa degdegay ka mid tahay. Waxaan aaminsanahay aragtideyda sida in badanba ay qabto oo Soomaalida inta badanba ay qabto safarada madaxweynaha uu galay markii 2023 laga tiriyo nambar ahaan loo tiriyana waa sax. Xoojin la xoojinaya xiriirka dibaddana waa sax. Xiriirkeena dibadda aad uma liidanin awal, laakiin in la dhammaystiro wixii ka qabyo ahaa in la dhammaystiro oo la xoojiyo more strong laga dhigo waa safarada madaxweynaha hadafka uu ku leeyahay. Taas way waxaan isleeyahay markii marka socdaaladan badan madaxweynaha waxaa aad u sii sababaya bacdima ay mataqaanaa wasaaradii arrimaha dibadda ay weli si efficiency ay mataqaanaa u shaqogelin shalay codka haysan ka horeen codka haysanin in markaasi taas nafteeda roolkaas u qaadanayay si wax ay hawsha usoo ururto oo hadhow wasaaradda ay u noqoto wasaarad maalihii ay ka howlgelaysa ay u iisan noqoto loo sii fududeeyo oo loo sii gogol xaare. Gogol xaar bay u ahayd wasaaradda arrimaha dibadda safarada madaxweynaha saan dhihi karno. Marka anigu waxaan qabaa runta arrinta arrin wanaagsan waay xalkeena ku jira in la xalliyo xal loo helo wax walba labadeena ciraaqaad inay kala fogeynayaan caqabad noo keeni karaan waa inaan ka fogaano waa inagu waajib maxaa yeelay dowlad daris kula ah oo aad daris tihiin calaaqaad wanaagsan dhurigsan u dambeeya hadda inaga dhexeeyeen markii horena Soomaaliya caqabad ku ahaan jirtay caqabadiina xal loo helay in aan heshiiskii xiriirkiina la sii wanaajiyo anu tusaale inaan Kenya hadda xiriirkiina wanaajin anu waxa igala muhiimsan Ethiopia la wanaajin maxaa yeelay Kenya inamay wanaajin sidii la rabinay noolamay dhaqmeen anaga in qaad lagu bedesho la yiraahdo qaad baa laydii fasaxay kaliya in maaragtay lacag inta Soomaaliyeena laga qaato xal ma noqonayo waa inaan baasaboorka shacabka qofka muwaadinka ahay waa inuu markuu Nairobi ka dego baasaboorka fiisa ka qaata airportka mana loo ogola Mudane Cabdiraxmaan dhan kale hadaan ka fiirino inta Soomaaliya burbursanayd Soomaali inta qaxootiga ah Kenya martigelisay oo nus milyan lagu tilmaamaa hadda inay la egyihiin qaxootiga wadamada kale ee Soomaaliya ee dhadhaab xariyaha jooga ganacsiyada Nairobi markii aad tagtana ka jira Soomaalida ugu badan wadanka saa u soo dhaweeyay ganacsigii fasaxay Soomaalida saa u maalgeliyay qaxootigaaga haya shabaab laftigooda xuduudda ay galaan ay dad ku soo laayaan miyaynan ahayn dad dal inta aad burbursan tahay garab ku siiyay waa su'aal waa arrin fiican laakiin mid xisaabta ku darso Kenya dhul baa xalli baan ku leenahay oo Kenya haysata NFD oo dowladeeni kacaanka iyadoo muran taagan yahay ee dowladda dhacday dad Soomaaliyeed baa degan dhul ballaadhan oo maaragtay baaxad weyn waan ku leenahay hase ahaatee iyadoo waxaasoo dhan noo sameeyeen jiritaankeena iyo qaranimadeena wax shaki geli karaa maaha Kenya waxay rabtaa inay qaadkeeda soo dhibsato lacagteena naga qaadato way doonaysaa annaguna waxaan doonaynaa waxa weeye in aan sida ay doonayaan si lamida annagana ganacsigeena Kenya geysano lacagtan aanan kasoo qaadano soo laabano inta hadda Kenya goshahay raaliyarkana Ethiopia iyo Djibouti iyo labada dulayana dariskeena la Djibouti waa walaalihiina waad ogtahay waad ka waraysaa saas oo haddana ay tahay qofka muwaadinka ee Soomaaliga ah Djibouti airport fiisa kama qaato uu dalbadaa isbuucii sugaya wadan kulaalana la ah Ethiopiana adda sawal laga qaadanaya faqri baa u dhaxaya oo kala duwan dad badan qaxootiga ah ee Ethiopia ku waa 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 dowladdi madaxweyne Xasan Sheekh marka anagu waxaan ka rabnaa waxa weeye in xidhiidhkii dowladaha dariska lala ah in la xoojiyo waa waxaan doonana weeye anaga colaad ma rabno dib ma rabno shida ma rabno hadii dib iyo shida aan galo waxaa la lagu faragelin hadda fiiri Kenya dhul dhanba oo hadda Kismaayo la yiraahdo oo Jubaland ciidamada Kenya jooga oo haysta ama amirta siyaasadda dowladda dhexana kama shaqeeyaan inay Jubaland waad ogtahay wakiilka maamulka ka jira Kenya ee mataqana dhabarka uu ku haya oo ma ogola shishay ee dalka jooga qayb ka yihiin maaha xaqaa iyagu way ka duwan yihiin kuwa jooga shishay ee AMISOM waxa maamusha dowladda dhexa maamusha laakiin kuwa Kismaayo jooga dowladda dhexa ma maamusho iskood bay u joogaan iyagoo magaca ku jooga haddana siyaasadda state kaas horjoogaha uu yahay Axmed uu yahay ayay ku shaqeynayaan siyaasadoodii mana ogola in doorasho dadka deegaankaasi ay u joogaan in la qabto oo laga hirgeliyo meesha diyaar uma aha laakiin ninka odaga inuu joogay diyaar waa maansan tahay Ethiopia daris la ah ciidankeeda gudaha dalka ay ku jiraan oo bay dhabadaan dhow ee nabad sugidda AMISOM ee ka yimid ama ATMIS madaxweyne Xasan safarada 87 da uu galay muxuu uga booday salaamalla su'aal fiican way hortaas inta saaxiibkay waa ama sayb gudoomiye Cabdiraxmaan fikirka waa kuwa la duwanahay malaha xaqiiqdii ani waxaan qabaa Ethiopia saad u sheegtay Cali oo Kenya abaal bay nagu leedahay abaal from 1990 laga soo bilaabo
abaal bay nagu leedahay lamana gudin qaladaad way naga galeen waayihii dambe oo runtii mistakes ay galeen waa jiri oo la shaki kuma jiro wax la qarin kara maaha laakiin waxtarkoodii aad bu u ballaarnaa muddooyinka lasoo dhaafay hantida soomaalida ay leedahay ee maanta ganacsatada soomaalida hantida iyo dhulka iyo deegaanada ay ku leedahay magaalada nairobina meel ay ku leedahay caalamka ma jiro ayadaa number one caalamka oo dhan soo marka halkaas waxaad ka garanaysaa danaha naga yaalla kenya way ka ballaaran yihiin kuwa ethoobiya naga yaalla markii laga reebo ismaamulka soomaalida markii laga reebo oo dalke oo dhul soomaaliyeeda markii laga reebo waa absolute waa exceptional kow ethoobiya ethoobiya runtii annaga hadda wax threat ah naguma ah naguma ahayn cadow naguma ahayn even now waxaa jira sabab iyadoo ma ah waa sidan qabo in badan ay qabto soomaalida waxay tiraahdaa masaar yahay ima goyseene laanteyda ah kugu daaban taasaad ugu goyna anigu ethoobiya intay ciidamo soo duusho iska soo baxday nama soo gelin ethoobiya aflagaada idaacadahooda intay ka sheegto soomaaliba waxaas ahma dhihin annaguna maanaan dhihin hadda colaad oo titfortaad oo labada dowladood u dhacayna ma jiro intaan ognahay mugdi waa iska jiri karaa waana la xallin karaa waxa wax taalo waxaan maqalnay madaxweynaha inuu masar markuu kasoo tagay ethoobiya inuu taga rabay lakin ay ka exactly waa ka cudurdaarka waa cudurdaaran kartaa dowladda markaas shuruudo sababo badan ba jiraan waa wax jira warkaas waa haynaa waan ognahay marka waxaa hadda jira current issuega taagan ee xaaladda xuduudda ku saabsan ee ciidamada ethoobiya intay soo tallaabeen ay soo galeen dolow iyo mataqaanaa iyo bakool ay soo galeen iyo weliba aan isleeyahay dhinacaan hiiraan xaggeeda aan isleeyahay waxaa sabab u ah waa nimankaasi maamul goboleedyada mas-uulka ka ah oo ayaga codsi geystay baxsad ku ah dalkooda intay ka baxsadeen iyo isu dhiibay yidhi annagaan ka baqayno in ma garanaysaa ama nala bedelo siduu guddoomiye cabdiraxmaan sheegay in lii bedelaan iyo gacan siiya soo ma garan in lii bedelaan rabaa iyo gacan siiya ama ma garanaysaa wax un dana kaloo markaa gaar ah u arkay inay ethoobiya kulaal ka dhigtaan maaragtay waa taqaanaa sida wax loo kulaala ay hoos tagaan oo tabar iyo wax lamid a ka doortaan magacii qaramkii iyo qayamkii ummadda soomaaliyeed iyo dowladnimadeedan ay meel ugu dhacaan ayagoo ku xadgudbaya dastuurka dalka uu leeyahay soo marka waxaan qabaa ethoobiya arrimaheeda waa la xallin karaa waana la xallin doonaa insha allah saan rajeynayna dowladdan waa ka codsanayna inay madaxweynuhu ugu horreeyo in arrinta ethoobiya la xalliyo bacdamaha dowladdii shalay la baasgareeyey wasaaradda arrimaha dibaddana shaqadeeda dib u bilaabayso waxaan rajeynaynaa insha allah arrimaha ethoobiya inay iska dhammaan doonaan mushkiladu saaran waxa waaye cudurka jira maaha cudur ethoobiya maaha cudurka jira waxa waaye maamul goboleedyada xuduudda saaran ayaa cudurka ah kuwaasaa u baahan daaweyn fiiri waxaa leedaha maxaa leedaha prevention better than cure ayay dhahaan dhakhaatiirtu inaad daaweynta ka wanaagsan so wax hadda laga hortago ethoobiya inaga ay nagu soo hayso waxaa ka asal ah inaan kuwan daaweyno jiran way jiran yihiin absolutely waa soo wadaa soda ayagu cadaaladda waa runtiis guddoomiye pointkaas hadaan ka qaato daaweyntooda iyo cadaalad samayntooda waxa weye baarlamaanka federaalka inuu kasoo saaray xeer hoosaad dadkan baxsadka samaynayo oo markii wax yar laysku qabtaba isdhiibaya qaabka ay isu dhiibi kara inaanay isdhiibi karin waa in shuruuc laga soo saara marka hore waa inaa adiga soo dhaweysata soomaa waaba soo dhaweynayba soomaa oo aad tusin inaadkaladuwantihin oo maxaaba dhacayba maba dhicinba ilaa hadda waxaa dliil ku ah wax action ah oo ficil ah ama ciidan ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama ma garanaysaa hadii ilahay ku especially t v-ga qaranka ay dowladda codka wax dowladda codkeeda ku hadlay oo maamul goboleed loo adeegsaday oo action ah oo lahay miyaa jira jawaabtu waa maya soo rumor ma ah soo malo ma ah soo hin wax un waxaasa loo malayna gudoomiye waxaan rabaa intaan wasiirada la magacaabin waxaa la lahaa ra-iisal wasaaraha ka horba ra-iisal wasaare cabdi xamse waxaa la lahaa isbuuc ka hor
وزراء وحمسي حكومتي انت انا صوب حين اسبوع كورا وحالا وزير كريمها دبد ودود الشعريمها قدا واحمد بن الفقي فار عبد القادر واحبر الشذي حد وحالا ليا هاي ماذا حويناها كون فرق البيض وهبل ماذا حويناها قل مدقن وهبل مين اللي عكرني فيري على اسكامارت ستيل وحن هنا ولييري صوما اي صوما اللي ولي ولي ولييري اون واي وحل الشيء ما نضيع كلام ما نضيع كلام لكن ولي وح استيج اللي تاجين يعني ولا يري اون وين فعل مدعن الى او فعل كدعه وحل السوق هذه كلام من جراح واي هاي هي هي فرنت ما انت ادري يا حكومه خصوصا وزاره حمص سو قبل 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 فرنت ادري يا حي تحت ان وصل شيكته حكومه بك لا يصير نقريو الرجال حبس الرجال نقو واحد واحد لو غاوي سوماليد هذا حمك لا قصونا لكن دولة عصب يا حكومة وحا لا ربا حكومة عصب يا مدعونا يا رجال وحا لا ربا ان سي لو هلو سومالي هشيسة دولة هشيس لا كو وين هميد هميد اهم شيء ان لصيا هميد لصيا عدالة من احنا استديد هذا تيران لو احترامه من سبكودا وقت يقول دور الشيء لا نسوى لكن مدحوينها رجع كأنه ساحبية يرجعها رجع كأنه ساحبية هنك يستيت كوتشرو إن هنك هذا اللي قلت حقلن إن إن لو فليه وين نام كشرع قال إلى عليه للروي استيتدونه وأنا من ماشي بدن شوقي مدحوينا يالا حلا ما الله صباحي قيد سعد كدور إنه ما عقبات كنا قنكر لكن وين لو واحد ربع مسب كذا وقت كذا دور شد أنا لقوه لعنة وقت كذا يمان ديت كذا لسقو شن دكان هاي استوى حن ربع ولي بوح كير حن ربع إنه قصو حرنا برامش كان حكومة الشرع إلا أنسحية إنتي سيجري دون تصومالي عدد وحي هاي رئيس الوزراء يوم دحوينها سنة ككوبات يكل لبار إلا إسقبته مدحوين محمد الله فرماجة يو حسن على خيره ووقت كذا رالي هذا وصل حسن يقارن حمسة يو بي دي وكتر سنة وقدومية كي هاي مدحوين حسن شيخ محمود سلام الله عن كهر مرة إلا أنت وده شقين دونان مية وده لما السنة يان ما أدرس كذا سدك ولا تهاي حكومة ده هذا أم حسن تهاي علي أن رنتي أن سد أكت هاي أن دور مال موت كهر أنت عن دولة الله عن سحنين أم حكومة الله عن سحنين وحن مقرنا سا قبرني بريس ريليس أنا جي قدومي عبد الرحمن حسبية أنا قبرني وحنا عطسني إن دو مقولها وزير هذا إن لباس قريه وبرلمان كان كعطسني عطس قاسي من سوي جيدني باقس عن سوي جيدني فنتي وحنا جاها مت سوام عليه سن بوها باق سوام عليه سن أيوها أنا سجارة وحنا كجرتي عطسي من عطسني إني إن برلمان كان كعطسني إن وح سجارة هاد برلمان كو وحنا كعطسني إنه إن الحكومة باص جريان كمدي عن رواية كم ذهيد وربنا نقول لكم عليه وحنري برلمانك وحنك عصنا إن الحكومة باص جريان كو لبا وحنك عصنا إن أغلبية وجبضا إن كو أنصيان سو مركا بعد ما الشلة أغلبية وجبضا إن كو أنصيان نجنا يالن عص جاني وحرب هالك أنا فرين وجود بيا برلمانك جودهان جارهان جودهم كبرلمانك إنه يتلذي أن سو جيدين أيالين ربطان كومد الصوماليين أيالين قرشدو دين أي فوليين ومد الصوماليين بارير كي أما إسبارد أتالين إكا قادين مارمان كان ووحن بليينينا ووبوغادينينا تاسوا مداس حكومة دا حكومة دا وصدان أخرب أنيري وأن أمن سنة حكومة دا إنه يتا حكومة إن مارت كولكتف وي وليبا سلكشن عن ليه كرنو dad loo qaateen oo kala duwan oo noocyo walba leh oo professionals ay u badan yihiin marka waxaan aaminsanahay xukuumadda horta shaqadeeda inay qabsan doonto oo si qurux badan oo ay u qabsan doonto ayaan aaminsanahay maxay ugu ka jirta madaxweynaha ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ra'iisul wasaaraha shaki kuma jiro madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu fiiri ilaahay xaqiis khayr baa laga rajaynayaa laakiin ummadana maanta waxa ku badan balaayaha dhici doonto way dagaalami doonaan way isfeeri doonaan waxba isku wax prediction ku inta badan wuxuu badan yahay wax la hormarin saadaalintu waxay inta badan u badan tahay Soomaalida lagu bartay oo ilaahayna xaq ilaahayna raali u san ka ahayn culimada inay mar badan ka hadasho negative ka in la joojiyo ilaahay xaq isku naaga laga rajeeyo waxaan ka rajeynaynaa sidii shalay ay soo qaateen madaxweynuhu u soo xushay prime minister ka
ويقول لي استيقانا يصوب الشقيا برايم مستر كون ان ديسنت ودقن اخيار واقونا له ويهي وحن رجينا ان شاء الله باذن الله الكريم افر سنه ودقاتها دومي عبد الرحمن بسم الله ارتا كل شعبك براك وغم علينا ونقوم بلينا سعيتي كل وزير سعيال شغل دستوري واجبه قبصدين الحكومه انا كل شقه لقى سويه انا شقيسو وطنك هاي حالات لقوا شنو لقى كسرت سوى تبعيسو برنامج سياسيات كي برنامج الله اهتمنا أي كذا بيسو أي فريسو، إن مركّب لو في رواش شقين دعونا الرجال دولة هراء دولة نكون ريسي، وحنا من اللي يرجع الرجال هي حسن على خير وحوا الرجال ووقت قدرة مدحونا للشقية صدق سنين فر، لكن بركي ده هم بقى قالي مدحونا أيوة مدحوني سيسقي وحس سقوري ماتين هنكا قالي، إن مركّب صح نقطة نسوق ما يشكب له، لكن مدحونا حسن حنك قد وين جاي وحوا كان صدق ينحس بيسا كمد أه. حمين كأها حل كحي أي رزار نقضي بركة على ترى رزاريس ومدحوني سيد كلي إنه حق هانك كجوري ما عندهن إنه مدحوني ولحس بيجها رزارها نكدي جاي إنه وضع شقين دهنا كلي مدحوني أنا بحنا كسر جينا إن كل سوني بدنا ومعركة سيدي دولة دولة رزارة وقت جري رأي وضع شقين إن سنة كل سوني لوس إن دولة لا تخنا شقدي سنة رزارة رزارة شو بدنا وحكي ما عندنا بطلنا كذا سيفيا waa hun kanu xaalay jiray jubaland sax wax may kaga duwanaan ma yahay waxa kaga duwanaan karto waxa san xogta duwanaan karin ee rajaruha ee hadda joogay ee jubaland buu ka yimi ee kuu horay waxa ka imaan jirin puntland waa saa sheegtay iyo galmudug bal laga kale keen jiray rajareysho marka waxa la tahay rais wasaaruhu يين التبن هذا بس عكس شقيكر. وركا هدي دمارك تي تاس وحيو قصار. مارك تي أنا أقول كلي وود عيننا هنا لما يستان وضع شقيان ما نود عيننا لكن ذلك هنا يسمى تبعيان هرنا وضع. ويا قدومي عبد الرحمن سليمان جامع قدوميها حزب الشعب يولي عبد الله محمد آذن قدومي سلام الله وقدومي كحجان كحزب كتير برامج كدود الشبل حلك أيان مركا وحنكوفا قدني. حرير كما ملقولاتي الدولة ده حقي وليبا أري كان أري ما هدي بده وأنهم هاد علينا يا برامج كأنت سيانكوها كنا يا أبشر إيه أبشر إيه وليبا أحمد يمني أيا فرصة ماذا برامج كان يا كاميرا ذا بقيف كأها وأنهم هاد علينا يا لما أنت يا ذو اسكت دوبا نبتقلي